السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidanka Soomaaliya. Ninkaani waxa weeyaan generaalka haysta ciidanka Soomaaliya. Wuxuu joogaa xilligiisii aad bare meeshii uu ka joogi jiray Cali Samatar. Aan u malaynaya Cali Samatar ciidanku haysan jiray mar. madaxweyne ku-xigeen buu ahaa laakiin kana waa ahaa. laakiin saan filaya saas ahayd. Kole xilli ciidanku haysan jiray jiray Cali Samatar. Ninka ciidanka Soomaaliya dhisay waa Cali Samatar iyo Siyaad Barre. Labadaas nin baa dhisay ciidankii hore. Maanta waxaan ka hadlaynaa labadan markay is haystaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare muxuu ahaa jadiito Roble wuxuu yiri ciidankow aniga kaala iga amar qaata. Markii isaga la yiri meesha warad meesha ka tag. Horta taan aniga aaminsanahay oo ah muxuu ahaa jadiito in la yiraahdo nin ra'iisul wasaare ah dhul baad xaday oo qaadatay oo saasa meesha laga saarayaa. taa arinku waa ka weyn yahay. taas sheekadu ma u malaynay inay tahay sababtay ku tahay dhul qof qaato Afrikaan weligood bay boobi jireen meeshay maxay markay helaan meel ay position helaan ba maaragtay dee waa iska dhurtaan dalka waa dhurtaan waa caado Afrikaanka lagu yaqaano wax cusub ma aha mid kastoo meel loo dhiibo yani mushaar ma fiiriyo wuxuu fiiriyaa maxaan qaadan karaa taas waa wax iska soo jireen lagu yaqaano corruptionka in lagu yaqaano dadka dawladda Afrikaanka Soomaaliyana waa ugu horeysa marka sheekadu ka weyn muxuu ahaa jadiito ninkan boosas buu qaatay maxaa naga boosas kuna qaatay naga galay maxaa micnaha noogu fadhiyaan waxay micnaha noogu fadhiyaan ma jirto marka la eego xaalka Soomaaliya meesha uu marayo yacni meeshan waxaa la isku haystaa kursiga la isku haystaa marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri in la ismaquuniyaa meeshan la rabaa marka cidina u danayn mayso Soomaaliya cid u danaynaysa ma jirto qof walba wuxuu ilaashanayaa kursi shakhsi ah iyo jeebkiisu ilaashanaya qof wadankan u danaynaya meesha ma jirto marka wuxuu yiri ra'iisul wasaaruhu odawaayow Farmaajo waa dhacay xilligiisa waa dhamaystay ciidanku ana iga amar qaadanayaan aniga iga soo daba fayla muxuu yahay sharciga Soomaaliya ka jira marka sharciga Soomaaliya ka jira waxa weeye muxuu ahaa jadiito madaxweynaha hadii waqtigiisa dhamaado iyo baarlamaanka iyo waxaas oo dhan hadii shaqo waqtigooda dhamaadaan waxa weeye iyaga sii haynaya ilaa laga soo helo dawlad kale la soo doorto sharciga Soomaaliya u yaal kaas waayo adduunkan sharci baa lagu socdaa hadii aan sharciga lagu socon wax soconaya ma jirto marka sharciga Soomaaliya waxa weeye madaxweyne Farmaajo waxa weeye isaga ka ah ama jeclo ama ha jeclaanin madaxweyne dalka isaga u ah boos ugu sareeyeen isaga jooga ciidanka commander chiefka ciidanka militariga ciidanka Soomaaliya waa Farmaajo waa ciidanka militariga madaxdiisii weeye marka waxa weeye waa in lagu socdaa ciidankuna waxay ku soconayaan sharciga ka jira dalka annaga shaqsi haddaan nahay shaqsi annaga wax nagama gelin qabiilkiisaan qabiil baan dan ka lahayn anaan shaqo ku lahayn dad Soomaaliyaan nahay Soomaali baan nahay dad Afrikaanaan nahay dad walaalaa baan nahay dad isjecel baan nahay dad maaragtay qabiil lagu kala siran karo waa ka weynahay wadanku inuu noo hagaago oo noo badbaado oo shacabku noo badbaado baa noo dana waxaan noo dana hooyada masaakiinta ah ee cunuga xambaarsan ee waxay siisala ee suuqa yaanyada ku gadanaysa inaan xabad lagu dhufan lala dhicin inaan caruurta yararka ah ee Soomaalida ah ee waxbarashada haysan ee waxay cunaan haysan ee muxuu nafaqo darrada ku dhacday ee muxuu ahaa inaan la maartay muxuu ahaa aan dhibaato dagaal lagu qaadin dhulkaas meeshaas dagaal uusan ka dhicinin muxuu ahaa jadito awal baa Soomaali baaba'day awal baa Soomaali burburtay awal baa imisa Soomaali ah ayaa ku dhimatay ilaa iyo laga soo gudbay dagaalkii Itoobiya
meeqaa Soomaali dhibatay Soomaali waa dhamaatay 15 milyan oo jooga hadda Soomaaliya 15 milyan oo kale oo la eg waa dhinteen dad gaaraya dadka dhintay waxay sii dhalahaayeen 15 milyan oo kale waa gaareen Soomaali waa kala gaasiranta ciidanku waxa weeye sharciga waa in lagu socdo waa in sharciga lagu socdo waa in sharciga lagu socdo sharcigu waxa weeye dawladda jirta hadda ee farmaajo ayaa dawladda ra'iisul wasaare iyada keenta iyadaana saarta runta markii laga hadlo taas weeye muxuu ahaa jadiito waxa weeye muhiimadda anaga noo weyn waxa weeyaan dalkaana inuusan ka dhicin dagaal uusan ka dhicin dalka inuusan dagaal ka dhicin gudaheeda muqdisho gudaheeda dagaal inuusan ka dhicin u dhaxeeya Rooble iyo Baalkii muxuu ciidankuna wuxuu ayidsan yahay nabadda shacibka Soomaaliyeed buu u dhaartay inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda inay badbaadiyaan bay u dhaarteen inay naftooda iyo maalkooda badbaadiyaan ciidanka Soomaalidu waxay u dhaarteen sharciga inay ku socdaan way commander chiefkooda waa farmaajo ama yaa jeclow ama ha jeclaan macnaha meesha tan ma taalo hebel baan taageeridna waxaan taageeraynaa dalka waxaan taageeraynaa nabadda waxaan taageeraynaa shacbiga iyaga abaartu ku dhacday hadda oo abaartu dhagaha ku dhufatay inaan la qaxinin baan taageeraynaa maaha cid inaan taageerayno doorashaduna waa imaanaysaa ciddii ku guulaystaana waddankan hore usii qaadaysa laagtiya sharta saara follow me